Allahi alaykum fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar bil jumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan diirada saari doonaa suuqa kala iibsiga ayaan ka hadli doonaa saacadan maxaa ka cusub dunida kubadda cagta wararkii ugu dambeeyay ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa nadii kubadda cagta Manchester United wixii weeraryahanno ahaa mid ay dhaaftay ma jiraan mid iyadu ay dhaaftay weeraryahannada haatan marka la tilmaamayo la xiriirinayo bil jumla baa la tilmaamayaa suuqu baa hadda aragtay wixii weeraryahanno joogay liiskooda bay ku darsadeen miyay qaadan doonaan Arsenal baa lagu yaqaynaa moogtaan wixii weeraryahanno intay soo qortaan bay ku leeyihiin hadda Vlahovic bay iyagu markaa suuqa ka raadinayeen oo 80 milyan joogay soo ma yeeqan qaadan habeenka ugu dambeeyay xitaa xidiga Origi ama xidig kale bilaayada iska yar laguma helayno ma soo qaadanay markaa halka Arsenal markaa waa ka United hadii ka uu noqon doona hadii kale waan arki doonaa ninkii Haaland ahaa Lautaro Martinez ka dambe Calvert-Lewin Harry Kane iyo waliba kuwa kale bay liiska darsadeen xidigahaas mid bay doonayaan inay soo qaataan xiliyareedka annagoo mid aan helin ma yelin bay leeyihiin United xidig unbaa ka go'an baa leeyahay sida kelmaddu macno u leedahay nadii kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa xidig dambeed bidixa dabcan Beryahan buu waxa jiray sheeko ku saabsan arrinta wiilka caanka ee Mendy iyadu inaysan fadhin macnaha min fadhida marka lagu leeyahay boqolkiiba boqol maa wiilkan dhaawacyadiisu way bateen mashaakil indibaadi baa la tilmaamayaa xaalkiisu ma qurux badna lama helayo kulamada nicma Carvajal oo kaleba isagu noqday waa cajiibad marka uu ciyaarayo laakiin maqnaashihii sabab watay hadda marka waxay doonaysaa Madrid laacib dambeeda bidixda iyadu ay u adeegsadaan wiilka la yiraahdo Kieran Tierney waa mid ka mid ah xidigaan saarnayn ee cajiibka sida kelmaddu macno u leedahay hadda waxaa leeyahay Kieran Tierney waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka isla markaana Arsenal ka tirsan wiil mustaqbal leh sida kelmaddu macno u leedahay haddaba marka naadiga Real Madrid baa doonaysa Kieran Tierney wiilkaan soo qaato Kieran Tierney oo loo sheegay Madrid baa ku rabta isagoo Arsenal jooga koob la'aanta ku hayso waa baxaya cagal aan buu aadaya hadda korba Dybala wuxuu yiri anigoo cagacad baan ka baxayaa markaas halkan isla markaana aadaya gobolka Catalonia ee Barcelona marka adigu wuxuu dhihi doonaa anigoo cagacad baan ka bixi doonaa Arsenal isla markaana Malakias ayaa noqon doonaayo waan arki doonaa haddaba waxaa leeyahay baaryaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baryahan badaawanayay ninkii aad Darwin Nunes wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Benfica waa wiil cajiib ah unbelievable mustaqbal leh laakiin hadda waxaa leeyahay wiilka la yiraahdo Darwin Nunes naadiga Manchester United baa doonaysa ninkaa wuxuu ka yaabsaday Barcelona iyo waliba xitaa kooxo badan laakiin mustaqbalka waxaa leeyahay ninkan dee wuxuu yaalaa Premier League kooxiisa waaweyn waa wiil lala matalo Suarez ka cusub la yiraahdo Suarez markuu yimaaday Ingiriis kuwaad aragteeno Liverpool baa ku shaqaysatay horta sibuu u qalabsanaa isagu Barcelona ka reysay mooyaane isagu sibuu u qalabsanaa nin wuxuu dhib badan qalloocan markii tabar la waayay nin qaniinayo inuu nin qajaroofto inuu cunsuriyo waxay tiri adiga hadda horta oo way soo qaadato dunida carbada afka laga tolay waxa la adiga hadii aad wax ku qaniintid 200 kun ayaa toddobaadkii laga jaray isbuuc kasto xataa ma hal isbuuc isbuuc kasta 200 kun baa laga jaray bishu waxa ku shaqeynaya dhan waa ka goyay sanadkii dhan baa adiga deen baad ugu jiray samee baa leeyay marka mar dambe isagu wax qaniinay hadda jeebkiisa waa ka naxaya marka United baa doonaysa Darwin Nunes baa leeyay Paul Pogba waxa la sheegayaa nadiga kubadda cagta Juventus inuu ku laaban karayo sida kelmaddu macno u leedahay ka waran Paul waxaa leeyahay naadiga Manchester United da waa isaga tagi karaya macnaha Paul ninkan kooma kulama guuleysa kooma gudumaysa macnaha waxa ugu dambeysa waagii Mourinho uu joogay saddexdii koob Beryahan koob lama hayo cidda Beryahan in kaarti ugu weyneed baa haysta macnaha waagii ay heerka labaad u noqonayeen ayaa koblaan waqtigii haysta camal oo kale ayaa haysta hadda waxay doonayaan marka inay qaataan xidigo kala duwan si kooxda xal u hesho laakiin waxa waaye haddii aad u dhiibtid markaasi dad qof indhoolaha dad u dhiibtay steeriga gaariga waa tirana gadaal baan kareena kaxeya waa wareer subscribe baa loo dhiibay kooxdu la degay macalinka waa ku wareersan yahay hadaba og buuxu leena bilaash baan uga tagayaa xitaa hadii uu ku sii joogayo mushaarkeenu hoos u dhiga bay ka doonayaan laakiin waan arki doonaayo Juventus inuu ku noqdo baa suuragal ah El Pianconero shabakada leeyahay baa caawa warka keentiyo waxa leedahay Pogba kan ma sii joogayo waa ka tagi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay hadaba ninkii Bale ha warba idinka Mr. Cun Cab iska seexo waxaa la yiraahdaa Bale ninka isagu shaqo kale ma rabo hadda ka horba Madrid waxay isku dayday inay tiraahdo wariyaha adi meel aan ku saarayna haddaad iswaashid waan ka ma ciyaaraysid war wuxuu yiri maxaad sheegteen ma ciyaaraysida maba ciyaarayaba maba rabo inaan ciyaaro ha maba ciyaarayaba aniga dee tobarkiina iska haysta golfi waa iyaa la guri aniga haddii aan kuleyl rabo meeshaan tegi waa iskuleynaya golfigii waa ciyaaraya gurigeeba amaanaya khatradeeda guriga iga horeysa wuxuu yiri iska hilmaama marka nadii kubadda cagta Madrid iida daashay shibay ka tiri markii dambe sidii mu'tabar ugu weyday waxay tiri hayi iska joog bas shib leen ugu dadaal iska aamus wakiilkiisaba ka daranba isaga waa mid aamus ima Jonathan Bennett baa la yiraahdaa marka hadda waxaa la leeyahay Tottenham buu la heshiinayaa wiilkan wuxuu doonayaa isaga halka inuu kusoo noqdo sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan Tottenham wiilka ma saalana waa wiil cajiib ah unbelievable markaasi mustaqbal wanaagsan isagu
soo bandhigii waqtigiisii cajiib buu ahaa. Haddaba waxaa leeyahay Koulibaly miyuu Manchester United kusoo noqon doonaa, mise Napoli buu isagu la sii joogi doonaa? Horta sheekooyinku waa la isku dhex wadaa. Warbaahin dalka Talyaaniga waxay ku leedahay ninkan Man United iska daaye wixii adduunyada lacag haddii loo keena kama tegayo Napoli, meeshiis buu joogayaa, meel looma socdo. Sidaas bay leedahay warbaahinta waddanka Talyaaniga. Waxaa kuu soo hartay warbaahinta waddanka Ingiriiska, danadidu bay taageeraysaa mar walbo. Waxaa leedahay wiilkan wuxuu doonayaa isaguna markaa isaga tago halka nadiga Manchester United isagu yimaado, wixii caanadaatay dabadood baa la qabtaaye, wixii odagu ka tegay dib inuu markaa u ahaabto wax uu isku heli karo, isku tootoyso, isla markaana uu keeno wax uun markaas uu u helo. Taas baa leeyahay. Marka Koulibaly waxaa la tilmaamayaa Manchester United inay adkan doonto inay la wareegto. Napoli waa ku dhegan tahay, sidoo kale Unitedna waa rabtaa. Laakiin United idinka soddon jir kadib wareegine meelaha raadsada wixii ilmo yaryara warkoondi maa soo qaadataan, oo maa soo qaadataan xidigu difaaca Delekhti, oo maa soo qaadataan Rudiger, oo maa soo qaadataan dad wiil atan buu jira isagu lafsadiisa waa imanaya. Haddaba Barcelona waxay joojisay baa la yiri wadahadaladii Sergio Roberto, malaha xidigii abaaray oo heshiiska maxaa ugu dari weysay dhihi doonaa ee qof Barcelona ka tirsan, miyaa la soo helayaa u dhihi doonaa? Maxay Barcelona Roberto heshiis ugu cusboonaysiin weys? Barcelona meeshu wuxuu ku joogay laba gool ninkan Barcelona laba gool buu ku joogay. Goolkii 3-2 Real Madrid laga dhaliyay Messi fanaanadiisaas ugu raacay garoonka Santiago Bernabeu ee Barcelona badinaysay, iyo kii kale ee PSG uu ka dhaliyay, odagu waxaan ka ahayn dee lama hayo, dambeed midig baa laga dhigay. Markii dambe waa wareeraya haddii uu yiri wixii gool laga dhaliyay nuskood isagaa markii ee dalahaa wixii uu noqday mid markaasi kooxda ay nacday. Weliba waxaa la yiri Dani Alves baan dirayna bedelkiisa Roberto aanu noqonay, isagoo 39 jir iyo 40 jir bay kaysadeen soo ceshteen kadib markii kan wuxuu meesha ku inta la waayay. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona waa joojisay wadahadaladiisu, malaha waxaa leeyahay waqtiyada soo aadan go'aan kale bay qaadan doontaa. Waan arki doonaa inay heshiiska ugu daraan waa suuragal. Wiilku waa Catalonians, gabadh Israa'iiliyeedna waa qabaa, waa isugu toosan tahay cilaaqad wanaagsan waa ku dhaha, wuxuu ka mid yahay looda muqadaska, meesha waa u shidan tahay. Waan arki doonaa waqtigay ka dami doontaba waa isugu toosan tahay. Hadda haddaba waxaa leeyahay ninkii Pochettino isagu wuxuu ka hadlay wiilka Kylian Mbappe, iyo weliba haddii xitaa Zinedine Zidane isagu uu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Parc des Princes ka dhisan, wuxuu yiri isagu ninkan horta ninkan waa nacaqle badan buu yiri isagu. Dee kulan ma umalaynayna buu yiri isagu markaa in uu mustaqbalkiisa ku xadidi doono. Isagu wuxuu ka mid yahay 5 talaacib ee dunida ugu fiican buu yiri, shaki la'aan. Laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu dheer kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uu ku dhammaysto, ha mustaqbalkiisasba ka rajaynaya. Wallahi adiga uma roonaa ninkan. Walba hadaad dhiileed koox kale aad, oo City aad, oo Liverpool aad, oo Chelsea aad, oo Real and Barcelona iska aad, maxaa dhihi aad dhiileed? Maxaa leedahay macnaha PSG joog? PSG maxaa lagu qaadaa? PSG hal jamiyoon isigaa la raadiyay. Adi sanadka sameeyay jamiyoon qaadi kartaa? Waa maya? Hal jamiyoon isigaaba kuu toostayba. Maxaa yaala markan la qaadaa? Yaa ku soo xasuusanay? Yaa ku soo xasuusanay? Mise hadda dadkii daawanayay waaba ku wareereen baad waxay ku leeyihin PSG horta goor may jirtaa? Shalay may dheeshay idoo dheeshay maanta la isweydiinaya. Marka haddu waxaa leeyahay Pochettino wuxuu leeyahay Mbappe noo sii joog. Waan arki doonaa. Waxaa la yiri Marco Alonso Barcelona ku raadinaysa maxaad ka leedahay? Ninkan waa ka hadlay. Waxaa weeray ninyaha war aan idin sheego. Haatan naadiyadu way maadaama ay raadinayaan Barcelona ay ka mid tahay, war wuxuu yiri aniga waa ku faraxsanahay mar walba. Laakiin haddaan runta idin sheego, Chelsea ani hadda beryahan buu ii shidan tahay buu yiri. Tuchel aan joogo meel ugama socdo buu leeyahay Chelsea aniga. Waqti ugu dheer inaan sii joogo ayaan rajeynayaa. Sidaas daraaddeed ani meelna ugama socdo Chelsea buu leeyahay. Wixii aad sheegaysan waa sheegi kartaa. Isaga wuxuu ka mid yahay xidigo dhowro nadiga marka Barcelona ay raadisay, isaga iyo Cesare Azpilicueta iyo Christensen ayay raadinayaan inay qaataan xilereedka. Saddexdu biljumla bay rabaan, laba ka mid a bilaash bay ku qaadanayaan. Xidigan waxay doonayaan xoogaa lacag inay siiyaan yiraahdaan walaalow Luis Enrique oo ninkaa nagala hadal xulkii oo lagu ballan qaaday koobka dunida inaad joogtid halkanimo magac baan kuu sameynaa. Haddii koobka dunida waa mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa odagu, waa mudan yahay inkastoo difaaciyan shaki la gelinayo wiilkaasio. Haddaba Barcelona haalan bay juhdi gelin doontaa waqtiga ugu dambeey, wax walbabay iyagu isku hubayn doonaan. Waxaana ay doonayaan wiilka inay soo qaataan, sida kelmaddu macno u leedahay, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee la filayo markaasi xilereedka iyagu inay qaataan. Aad bay u rajeynayaan naadiyo dhowro Man City, Real Madrid iyo waliba kuwa kale. Hadda waxaa leeyahay odahadaladii ugu dambeeyey bay ku jira maamulku ay ku dhaqaaqayaan Dortmund ay la galiyaan. Macnaha heegan buuxaba la geliyay Barcelona, hadda bay doonayaan inay sii horumaraano ay ka horumaraan kooxaha kale. Waan arki doonaa sii sheer garay saaxiibadii la wadaagay xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga ayaa ahayd xubintan Facebook halka qayb xiisa badano barnaamijkii markaasi Premier League aan uga hadlay jirnay toddobaadlaha, barteena Facebook ayaad ka helaysaan halka iyo halka xiisaha badan. Weliba xitaa Premier League kulamada dhici doona dhammaan baan kaga hadli doonaa. Follow dhaho Facebook, sii sheer garay saaxiibadii la wadaagay. Salaam.